هذا ورقنا إن هذا إمك مدو ومرما كسر عليه ذلك حسبيه المعارض كنا إمرنا ذا ودين وأرن كسينا وكتاجنا أن قابك الله فرايو يعد فريسا ورهدا سياسة ذات أي مدمر كتاجنا shirka jaraa'id waxaan maanta u qabtay in aan halkan ka cadeyno marka ugu horeysa horta qaranka Soomaaliland xeerar qawaaniin distoor ay ku socdaan waxaan kala socodsiiyay qaab dhismeedka qaranka distoorka Soomaaliland uu jideeyay xisbiga kulmiye xukuumadda talada haysa maxay ka qabaan maxaan ku dhahday arintan muruq rag qaar kooday gelinaya horta marka ugu horeysa intaynu qaranka ku nahay waa buuga kooban aan hadda gacanta ku hayo ee la yiraahdo distoorka jamhuuriyadda Soomaaliland qaranka Soomaaliland intaas uu ku yahay ayuu qaranku yahay aan qaranka marka qof kasta haddii madaxweyne yahay iyo haddii maxaan ku raahday ganacsada meherad ka soo jeeday yahay ila ganacsada meherada ka soo jeeda distoorka qaranka ayaa u jideeyay liisan buu ku haystaa sharci buu ku haystaa nin walba intaas oo qoro uu sharci ku yahay ka markuu ninku laabo sharci alaali sharci uu yahay iyo wax uu yahay toona ma jiraan sideedaba markaa ummad kasta oo nool iyo qaran kasta oo nool taariikhdiisu waxbay buddig oo ah distoorkan qaranka Soomaaliland marka aad eegto waxyaalaha uu xiganaayo ararta distoorkan waxa ay ku qotanto waxa uu tixraacayo waxa uu aasaaska ka dhiganaayo waxa kamid ah ararta distoorkan qaranka Soomaaliland ee ay xusaysaa qarankanina waxa uu ku taagan yahay taariikh halgameed oo dheer oo muddo qarniyey sayida maxaan ku dhahday hadda soo jirtay distoorka xusaya halgannadaas oo ay ugu horreysay halgankii daraawiishta xarunta tale xaruntiisu ahayd ee 1900 maxaan ku dhahday la aasaasay ee maanta laga joogo boqolka sannadood iyo googa ee kii maxaan ku dhahday ururadii iyo xisbiyadii siyaasiga ahaa ee SNL, SNS, USP, NUF ay soo mareen ee kii SNM ugu dambeeyay intaba distoorkan uu xusaayo. Distoorkan markuu sidaa uu xusaayo qaranka Soomaaliland maxaa buddig looga dhigay? Maxaa laf dhabar looga dhigay? Maxaa aasaas looga dhigay? Inaha waxa sameeyay shirarkii qarankan uu nabadgelyadiisa ku soo xasiliyay ee gobol walba ka dhacay gobolkan sool ka dhacay oo boogaystan uu ka dhacay deegaankan marti geliyay sanaag bari shimbiraal uu ka dhacay beeshees maxaan ku dhahday sanaag bari ee maxaan ku dhahday badan iyo dhahar iyo laasquri degtaa maxaan ku dhahday marti geliyay kii garaadag deegaanka garaadag jooga marti geliyay kii ceerigaabo deegaanka deegaanka ceerigaabo ayaa maxaan ku leedahay marti geliyay kii burco deegaanka gobolka Togdheere burco marti geliyay kii sheekh kii berbera kii hargeysa 79 kii ugu dambeeyay kii maxaan ku leedahay boorume labada shirweyne ee aasaaska u ah midnaayna hadda waa shirweynihii maxaan ku leedahay grand conference-ki waa kii burco iyo kii boorame qarannimada Soomaaliland intaasaa lagu soo taabageliyey maxaa buddig looga dhigay waxaa buddig looga dhigay nabadgelyada kala wadaaga dimuqraadiyadda dulqaadka intaa ayaa la hool la saaray intaa waxa la madaxda qaranka maamusha waa haduu madaxweyne yahay iyo xisbiga uu ka tirsan yahay iyo haduu xisbi mucaarad yahay
oo musharax madaxweyne Soomaan baray ama midimi ka u taagan uu yahay haduu suldaan iyo garaad iyo caaqil iyo sheekh iyo culimaa u deenkeen iyo dadka waayeelka heen garboodka inu nahno dadkaas dadkaas ayuu faraya distoorkani inay ilaaliyaan talawada qaranka saxaafadiina kamida dugsiyada iyo jaamacadaha dadkeenu ku soo barbaarinayna kamid oo dadka qaarkood meelaha qaarkood dowladaha horu maray sistemyada iyo structure-ka dowladda halka ay saddexda qolo aynu aynu naqaano jaamacadaha kamid dadka lagu daro waxaanu arintaa kaga soo samata baxnay dhibaatooyin aad fara badan dagaalo iyo istil aad iyo aad u fara badan baynu kaga soo samata baxnay waxaanu kaga soo samata baxnay burbur ka yimid dawladda kale talis ah oo qarankan aafeeyay ayaynu kaga soo samata baxnay waxaanu kaga samata baxnay dhibaatada imika ka taagan Soomaaliya waatayno shalayta isku dawladda ahayd saddex sanadood waatayno maxaan ku raadahay dadka dawladda qorihii wada maamushaan maxaa sababay in ay iyaga maanta jiri karin weydo shalaatan dagaalada halkan hareereynu ka dhacay reer Soomaaliland maamulada aynu xadka leenaqay xamar buu ka taagay Kismaayo iyo goob koonfurtu ka taagay meel walba ka taagay waxaanu kaga sabata baxnay inta hadda aan soo sheegay baynu taladeedii ku mitidnay Saad oo Barara istorkan wuxuu qeexayaa qodobkiisa 7-aad faqradiisa 1-aad iyo faqradiisa 2-aad waxay xadidaysaa yaa qarankan maamula waxa uu xadidayaa marka inuu qarankan ka dhisan yahay 3 dhardhar wa halkana waxay ugu qorantay 3 waaxood aya article-ka ay ugu qoran tahay saddexda waaxood oo kala ah waaxda xeer dejinta waxa ay isku markaa waaxda isku noqdo golaha wakiilada iyo golaha guurtiga inoo ah waaxda xeer dejinta waaxda fulinta waaxda garsoorka ay u sarreeyso maxkamadda aynu naqaano maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga saddexda gole waa saddex golo oo qarankan ku wada jira waa saddex golo oo kala madax banaan waa saddex golo oo mid walba waajibaadkiisa dastuuriga dastuurka cadeynayo waa saddex golo oo isdheeli tira waxa loo yiraahdaa saddex dhardhaarka waxa loogu macneeyay dheeriga marka dabka la saaro hadii laba dhardhaar cilin maayeen in saddexda dhardhaar ay isdheeli tiraan qoliyaha ajnabiga ah waxay ku raadaa check and balance way isubiyaan way isdheeli tiraan mid waliba wuxuu leeyahay awooddiisa dastuuriga ah oo ka kala ka madax bannaan intaasi markaa sidaa u shaqeynaysa nidaamka dowladeed oo sidaa u shaqeynayo wuxuu ku shaqeynayaa xeerka dastuurka iyo shuruucda ka dheeganta xeerka dastuurka liiska qof soo qabanaya iskama soo qabanaya xeer baasiinaya xeer ilaaliyaha eedeynaya iska eedeyn maayo xeer baasiinaya maxkamada fadhida degmo iyo gobol iyo waxaan ku dhahday racfaan gobol iyo maxkamada sare qaranka iyo nidaam la yiraahdo dib u eegista inta xeer baa wada siinaya xeerka marka la wada siinayo cid ay noo qaysan ay nagu ilaalisa ee dawladda ku ilaalisa ee madaxweynaha ku ilaalisa ee hay'ad kasta ku ilaalisa waa maxkamadda sare ee qaranka arinta marka laga hadlayay ee ayaantan maxaan ku raadayay mucaaradka ay aad uga hadlayeen cidda lagu joor falayo xisbiyada mucaaradka waa caadi day waxay mucaarad u yihiin inay dawladda wax ka sheegaan ama run ka sheegaan ama been ka sheegaan laakiin ciday imika ayaantii dhawayta la hadalhayay
eel lahaa maxaan ku raadayay waa meel lagu shaqeysto waa meel madaxweynuhu sharciga marsado waa meel maxaan ku raadayay sharci dabada laga riixay la keenay afafkii ka baxayay saxaafada qaranka way dhugooda garanayna waxa weeye arrinkaasi waa arrin marka ugu horeysa horta mas'uuliyad darro ku jirto waa laba waa arrin qarankan ka qaadaya sharafta iyo haybada qaran waliba wuxuu leeyahay maxaan ku raadayay haybad buu leeyahay haybada qaranku leeyahay waa qarannimadiisa waynu aragnayo maxkamadaha markay maxkamadda fadhiyaan dareysiin gaara bay leeyihiin mararka kale ma gashadaan adduunyada dhan baynu la wadaagnaa haybadda iyo sharafka ayaa la ilaalinaya waxaan aad iyo aad uga xunnahay inay qarankan oo gudoonka iminka 2030 jirsaday ya in afafka noocaasihi dad doonaya berita ka maalin inay xukunkan maamulaan oo u tartamayaan inay wax xukunka qarankan dhicis ka dhigayaan oo haybadiisa iyo sharafkiisa baabeynaya ay ku dhacaan furitaanka ururada siyaasadeed ama maxaan ku idhaahdayay xisbiyada siyaasadeed waxa qeexaya xeer la yidhaahdo xeer number 14/2022 waa xeerka aan gacanta ku hayo waxaa gedigin ka helaysaan waad google garanaysaan oo imika isagoo sidiisaa ka helaysaan oo uu xeerkan saaran yahay saxiixii cabdiraxmaan cixro maantana musharax madaxweyne ah ayaa xeerkan imika aan gacanta ku hayo ayaa saxiixiisa saaran yahay waxaa nasiib darro ah sharciga saxiixiisa saaran inuu maanta ka dhigo sharci aan jirin inuu ka dhigo mid la mala abuurayo ina yacniga arrinkaasi waa arrin aad iyo aad waa arrin aad iyo aad u liita xeerkan maxkamadda qaranku tafsiir layskuma hayo xeerkan inuu xeer yahay layskuma hayo xeerkan inuu jiro layskuma hayo xeerkan inuu sidiisa u socdo laakiin maxaa horta asalkeedaba looga jeedaa inuu ururada siyaasiga la furo iyo xisbiya siyaasiga la soo saaro ilaa imikaba qaar ba xisbiya siyaasiga saddex xisbi qaran baa jira dastuurka qarankii ku qoran yihiin kanina wuxuu ka dhigmay dastuurka qaranka ururada siyaasiga ah qodobka lixaad dastuurka qaranka saddexda xisbi qaran sheegaya haddana faqradiisa saddexaad waxa ay sheegaysaa ayoo odhanaysaa waxa ay odhanaysaa maxaan ku idhaahdayay waxa ay odhanaysaa haddii loo baahdo in la sameeyo xisbiyo siyaasadeed qodobka sagaalaad ee dastuurka qaranka dastuurka qaranka ayaa sheegaya in nidaamka xisaabta badan lagu maamulayo dalka saddex xisbi qaran ay soo baxayso haddii iyadan oo xeer gaar ahi habayn doono qaabka loo furan karo xisbiya siyaasadeed kaasuu ku salaysan yahay qodobkan xeerkan 14 ee 2012 muxuu yahay xeerkan haddaba xeerkani waxa weeye waa tiirarka iyo lafdhabarka siyaasadeed dimuqraadiyadeed tala wadaag tala ka qaybgelinta qaranka Soomaaliland xeerkan waxaa loo sameeyey dood muddo dheer socotay oo ay soo saareen dadka siyaasiyiinta ah damacyada siyaasadeedna leh oo odhanaya inta badan ka duulayo siyaasaddii waxay gacanta u gashay oo maxaan ku idhaahdaa monopoli ku haysta saddex xisbi qaran dooda midda laga doonayo ma dood saxaba mise dood saxa maaha laakiin xeerka wuxuu kala saarayaa ayaa odhanaya haddii loo baahdo in xisbiya siyaasadeed la furo xeer gaara buu ayaa caddeynaya xeerkana waa kan xeerkan markaa waxaa looga jeedaa inaanay cidna cidhiidhi ku noqonin
inaanay cidna jarfal ku noqonin, inaanay cidna dhibaato ku noqonin. Habka iyo hannaanka loo marayo ururada siyaasadeed iyo ka qaybgalka siyaasadda qaranka inuu qof waliba helo oo waa qodob. Waa laba halkay inuu marayna waxaa loo marayaa marka xeerarka hannaanka xeerarka loo maro xukuumadda qaranka u soo diyaariso golaha wakiilada loogu gudbo loogu gudbiyo labada golo ay isu gudbiyaan intaasoo dhan baa loo maraa si aanay maxaan ku raaday xeerarka gaf loogu sameyna xeerkan marka arrintan intan maxkamadda ay ku haysay gacanta waxa weeye tafsiir inay ka bixiso ciddii mugdi kaga jiro ama su-aalaadka laga soo jeediyey markasta oo loo baahdo dastuurkan qaranka in la isku qabto ama cidi ay tafsiir uga baahato waxaa tafsiiraya maxkamadda qaranka. Maxkamadda dastuurigaaba tafsiiraysa nin waliba siduu rabo u tafsiiran kari maayo. Annagu marka haddaanu nahay xisbiga kulmiye xukuumadda talada ka haysa gacanta ku haysa maanta ee ka soo batay jeeddo xisbiga kulmiye waa marka ugu horeysa asal ahaantiisii u horreysay xisbigan qaynuunkan xisbiga kulmiya mala awaalay oo hal abuuray xilligii axmed maxamed maxamuud siilaaye uu madaxweynaha noqday iyadoo laga duulayo aragtida iyo fikirka dadka siyaasadda siyaasiyiinta loo yaqaana stakeholderska ay khusayso inay arrintaa kaga doodayaan ayaa la sameeyey labada goleba waa la mariyey sidaasuu ku ansaxay oo uu xeer qaran ku yahay. Annagu hadda waxaanu aaminsannahay inaanu xeerkan ku aasaasannahay madaxweynuhu inuu xeerkan uu kow ka yahay xisbigu inuu yahay axsaabta siyaasiga ahee uu dastuurkan ansixinayo xisbiga suuragalka ma aha madaxweynaha qaranka siyaaso suuragalka ma aha qoladani sida ay sheegayaan arrinan waxba ka jirin xeer madaxtooyadu hadalladoodu waxaa ka mid ah xeer madaxtooyadu ay dabada ka riixayso. Sababtan iminka buuqan faraha badan layna geliyey intan dariiqa dheer ee aan kasoo sheekeeyey saaxiibadayada maxaan ku dhahday maalintii dhowta hadlayay xisbiga wadani dariiqa qaranka loo soo maray garanba maaya dhuxule faraha lagaga soo gubtay bay iyagu ku dheeldheelayaan waayo kumay soo gubanin laakiin dadkii dariiqa soo maray dadkii intana ka hadlaya goobjooga kasoo wada ahaa qarannimada ilaaliskeeda wuu garanayaa oo markaan arrintan intaasaan soo sheegay markaa soo marto waxaa bannaan oo sharcigu bannaynayaa xeerarkan in ay ogol yihiin mar walbana xisbiyada caadiga ah iyaga oo ay hogaaminayo komishinka doorashooyinku in ay u qabtaan kulamo iyo shirar kala wadaag ay kaga yeelanayaan kagana wada hadlaan arrimaha noocana markay iskood siyaasadooda u caddaynayaan xaq bay u leeyihiin inay kala hadlaan. Haddaba hannaanka habraaca loo maraayo ururadan hadda maxkamaddu shalata soo saartay furitaankooda qaabka ay u furmayaan qaabka isu diiwaan gelinayaan shuruudaha ku xidhan ee ay laga eegayo sida maxaan ku dhahday loo eegayo maxaan ku dhahday gobollada tirooyinka ay isku soo caddaynayaan in alaaliya intan oo dhan xeerka number 14 2020-ka ayaa si cad u qeexaya xeerka ayaa maamulaya oo yaa fulinaya siday doorashada ay ku kala baxayaan u geliyaan shuruudaha lagu qabanayay ku xidhanay intay yihiin laba hay-adoodba arrinka iminka wixii ka bilaaba shalayta markay qaraarkaas soo jeedisay laba hay-adood baa maamulaya labada hay-adood ee maamulaya waxa weeye waa commissionka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee qaranka habraacooda diiwaangelintooda shuruudahooda xeerarkooda wax alaaliya waxaa soo dhan waa urur qaran iyo
kumishinka doorashooyinka qaranka oo isaguna qabanaya shariicada maxkamaddu ay ka sheegtay sida loo qabanayo maxaan ku dhahdaayay abraaca doorashooyinkooda qodobka shariicada ku jira qolada qarkoodna ay sida khaladka uga fahamsan yihiin waxa weeye wuxuu laalay doorashadii golayaasha deegaanka ee lagu kala saarayay ururada siyaasadda xeerkana wuxuu qorayaa si ay u soo baxaan saddex xisbi qaran waxay ku soo kala baxayaan xisbiga xisbiyadu waxay ku soo kala baxayaan doorashada golayaasha deegaanka dadu qoraya lixda gobol doorasho intaasoo gobol doorasho waa inuu xisbiga xisbi qaran noqonaya waa inuu helaa 120 codadka guud ee laga dhiibtay haddii taa la waayo saddexda xisbi ugu tirada badan codadka la dhiibay ayaa u soo baxaya xisbi qaran maadaama imika 4 bilood ama 5 bilood muddo aan ka badnayn aynu ka joogno doorashadii golayaasha deegaanka ururada imika la furay sugi maayaan dhashan sannadood golahani dhammaysta doorashadii golaha deegaanku soo baxda waa inay dowladeedda taa ka qayb galaan waa in qiil la helaa sharciga qiilka sharciga la helayana waxaa soo saaraysa maxkamadda sare maxkamaddii sarena way soo saartay maxkamaddii sarena waxay soo saartay xisbiyada waxaan leeyahay doorashada golayaasha deegaanku inaanay ku dabranaanin maxaan ku leeday xisbiyada ku kala baxayaan ee loo qabto doorasho caadi ah cidda qabanaysana ay noqoto komishinka doorashooyinka xisbiga kulmiye berito saa dambe 10 casho dabadeed bisha dambe dabadeed 2 bilood dabadeed Noofambartii shirku dhammaanayay maxdoorashada madaxtooyadu ay dhammaanaysay xilli allaale iyo xilliga la qabta xisbiga kulmiye diyeed xukuumaddiisu diyaar u tahay inay doorashadii madaxweynaha ka qayb galaan laakiin daanu kuma maamulo madaxweynuhuna ma maamulo waxaanu warka ka sugaynaa kaltanka iyo qaabka iyo xilliga doorashada la gelayo waxaanu ka sugaynaa komishinka doorashooyinka qaranka intaan ku soo ururinaya doorashada berigii dhowaan galatay 7 bay ahayd 2 golo isa saaran labadooda doorasho marka leegana mid sideedaad oo mid kale sii dul saaran bay noqonaysay dadka hoggaanka qaranku uma baahna inuu confuse gareeyo ama inuu arbush ku sameeyo ummadiisa inta aan ahayn aan anigu imika sheegay ee labada dastuurka qaranka iyo xeer number 14 uu qorayo cid alaaliya cidda haysa dood siyaasi aanu kala qayb galayna haddaan xisbiga nahay oo diyaar baanuna inaan isaga nimaado waxaan hayna wacdeynteedii la haya oo bruufkeedii la haya in hadda imika ayaamihii dhaweyto gobolladii socdaalada ay ku mariyeen xisbiga wadani in dadka lagu abaabulayay waa layna boobaya goor maanu boobayna doorashaba lama qabanina maanu boobna tii ayaantii hore annakaa maamulaynay dowladda kharashkeeda bixisay doorasho la booba waxay ku timaadaanu garanayna dadminisigu hadday jaaniska hayeen waxbay boobi lahaayeen nasiibana jaaniskii baana haysanayn waxay dadka ku abaabulayeen waa layna boobaya xalla diyaar garoobo dadweynuhu ha kaco nabadgelyo daraa ku kaco dadkaaga waxaan iska qaban karin hadhow talo laguma abaabulo annagu dadka waxaanu leenahay cid wax boobaysa ma jirto annana boobi mayno ciddii wax boobaysana waanu ka ilaalinaynaa doorashooyinkeennii adduunyada oo dhammay nagu majarteen kuwaas oo kalaynu gelaynaa tiyo kalena waynu samaynaynaa 119 ergey oo ka socota dowlado iyo ururo caalamiya ayaynu keenay berigii dhaweyto oo ay ku jiraan 19 dowladood waa markii ugu horreysay ee 19 dowladood safiiradii ka socday dowlado waaweyn oo dowladihii yurub ah
ay ka soo qayb galeen doorashadeenni dawarbixinta saxaafadda tiina waa faafin karaysaa waxaad ka helaysaan waa la soo baxdayo dabadeed waxaad ka helaysaan international observer iski somaliland election 2021 ayaa imika ku dhufanaysaan waa ka helaysaan wax allaale iyo wixii haybad ahaayee aynu soo tacabnay waxaan haybadaasoo dhan burburinaya tacadiyadoo dhan mucaaridka uu jira adduyadoo dhan mucaarid iyo muxaafid way ishaystaan adduyadoo dhan mucaarid muxaafidku mucaaridku cid dowladda hayso oo muxaafida bay lulayaan oo ruxayaan taa adduyadu inaguma diidana adduyadu taa way inagu abaalmarinaysaayo waxay leedahay meel wanaagsan baa maraysaan laakiin halka qaraarmada ummadaha adduunyada shakiga ina gelinaya ictiraafkeenna waxa weeye marka xisbiyada siyaasiga ay leeyihiin waa la dagaalamayaan oo ayaanti dhuuta afkooda ka lahayeen dagaal baa dhacaya oo ay leeyihiin waxaynu dib ugu noqonaynaa hanaankii maxaan ku dhahdaa 2004 waan ka xunnahay annaku arrinkaas ma qabno arrinkaas ma aaminsanin cid awood intaa legaho qaranka ruuxi karaysana inay jirto ma aaminsanin dhibaatada soo maray hawsha faraha badan la soo maray marka waxaan leenahay annagu taasna waxaanu ka aaminsannahay in xisaabta siyaasiga ah ururada maxaan ku dhahdaayey xisbiyada maamulaya iyo komishanka maxaan ku dhahday doorashada maamulaya ayaanu diyaar u nahay xeerarkaanu ku dhaqmaynaa ciddii xeerarka ku dhaqmi weydana qaranku xeer buu leeyahay ciddii qaranka dhibaato keenaysa xeerarkiisa maxaan ku dhacdaayey joojisa